Bizi hocam. Ya. Kısa var diyor. Asıl gel asıl gel. Sen uğur edin. Roman ve İdin Selami, ashabti de galiga. Sa uddan tiin soo dhawaada waxa waaye social media war hooy suxun wax ugu sheeg maaha ma aad waxay dhahayaan Soomaali ma deesti oo maxaa deeq afro war social media sida u isticmaal maaha marka aad baan idin salaamayaa horta marka koowaad iyo mar labaad saaxiibteeda iyo saaxiibadeeda qaaliga ah friendiska Facebook iyo igala ah iyo family-ga adeer eedo dhamaan walaal saaxiib intaba idinku isku duuban aad baan idin salaamayaa salaanka bacdi waxa waaye een wax saasi idin ma wado een maadaama ay muddo horta nu isku keen dambeysay iyo life-ka inaa idin la socodsiiyo caawa arinta ah een guurka ama sida aad wada ogtihiin sida loo isticmaalay qaladka sawirada een laga soo bandhigay aroos gabar iyo wiil oo dhiganayeen magaalada Muqdisho ay ku dhiganayeen arooska aan kasoo qayb galnay aniga iyo fanaanadeeda weyn Fartoon Birimo marka aan waxa waaye arooskaasna wuxuu ahaa laba lamaane ee aan u wada tumeynay arooskooda aan ka qayb galnay marka wax kale ma jirin ama si kale ma jirin oo loo isticmaalayo sawirada qaladkana dadka isticmaalay waa dad beejij feega sameysteen ama fanaaniinta caanka ah beejijkooda sameysteen oo si qalad u isticmaalayaan marka dhamaan waxaan idinka codsan lahay inaad share gareysaan videogan si aad ula socotaan arrinka wax kama jiraanka ah ee aad wada ogtihiin dhammaantiinaba aan meel walba hadhin waa laga soo qaraacayaa marka aan waxa waaye sidaas ula socda insha allah hadduu ilaahay idmo waa mahadsantiin idinkana aad baan idin salaamayaa wabillahi altawfiiq assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh hala share garee dhammaantiinaba salaan kali laab ah hawada idin soo marina waxaan joogaa Muqdisho magaaladeenii nabad iyo bashbash iyo barwaaq aad baan idin salaamayaa.